waxay leedahay wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo sababay burburinta sumcada gabadha farabadan. Wuu isoo dabagalay, sanqaadkaygii buu sanqaad kale ku soo daray, ilaa markii dambe warqad yar uu gurigeena albaabkiisa markaan sii galayay ku tuuray. Waxaan ka labalabeeyey warqadda inaan qaato, laakiin warqaddii waan soo qaaday iyadoo labadeyda gacmood gariirayaan. Waxaan arkay markaan sidan u soo jeestay isagoo gacanta ku hayo cajalad, wuxuuna igu yiri eray aan ka naxay oo jirkayga dilaaciyey. Wuxuu yiri, noloshaadii iyo mustaqbalkaagii cajaladan ayay ku jirtaa. Waxaan ku iri, maxaad sheegaysaa oo cajaladan gudaheeda maxaa ku jiro? Wuxuu igu yiri, kaalay aan ku tusay cajalada gudaheeda waxa ku jiro, waxaad arki doontaa wax kaa yaabiya. Waxaan arkay bay leedahay intii miirkayga uu maqnaa wax allaale wixii jirkayga uu ku sameeyey ee xaaraam ahaa oo cajalada ku duuban. Markaasaan waxaan ku iri, doqon, maxaad igu samaysay? Saqajaan baa tahay, ma kaamirooyin qarsoon baa xaafadda ku xiratay oo waxaad duubaysaa wax allaale waxaad dadka ku samaysay jirkooda oo mustaqbalkooda ku baabi'iso? waxaan bilaabay inaan ooyo si aad aan u ooyo. Haddaba maxay noqotay natiijada ka dhalatay? Waxay ahayd gabar aad ugu dadaasha waxbarashada, waxaa lagu yaqaanay dhaqanka wanaagsan, aadaabta suuban. Gabdhaha saaxiibadeed ah oo idil waxay ahaayeen kuwa aad u jecel. Waxay aad u doondoonayeen inay gabadhan ka soo agdhowaadaan maadaama ay tahay gabar aad uga sarreysa gabdhaha saaxiibadeed ah. Waxay leedahay, maalin maalmaha ka mid ah anigoo ka soo baxay albaabka jaamacadda ayaa waxaan ku arkay bannaanka jaamacadda oo uu taagan yahay nin dhalinyaro ah oo qaabkiisa aad u deggan yahay. Aad buu ii soo eegayaa sida inaan isgaranayno oo kale. Waxay leedahay, ma aanan danayn wax dan ah ama qiimo ah ma aanan siin. Wuu isoo dabagalay isagoo cod aad u hooseeyo igula hadlayo. Hadalladiisa waxay igula ekaayeen hadallada carruurta yaryar oo kale, oo wuxuu leeyahay, qurxley, waxaan doonayaa inaan ku guursado. Muddo dhan ayaan ku eegayay, akhlaaqdaada iyo dabcigaaga ayaan maqlay. Waan ka degdegay bay leedahay, oo lugahayga baan boobsiiyey socodka, dhinacayga buu isna ku soo cararayaa. Aad baan u dhididayaa aniga oo sababtoo ah ma aanan arag weligay allahay nin rag ah oo sidaan u fuduul badan ama i raraadinayo. Waxaan orod ku gaaray gurigeena anigoo shakigu jiro argagaxna iga muuqdo. Waxaan ku fikiray, ninkan wuxuu doonayo maxay tahay? Muxuu wadada kugu istaagay? Finnada uu wato maxay tahay? Habeenkii oo idil cabsi iyo argagax igu jirto darteed, iyo baqdintii ninkan aan ka qaaday ereyadiisa iyo sidii uu ii eegayay, waxay leedahay waan seexan waayey. maalinka xigtay markaan jaamacadda ka soo baxay, waxaan arkay haddana isagoo albaabka taagan ii dhoola cadeynaya. Waxay leedahay, wuu isoo dabagalay, sanqaadkaygii buu sanqaad kale ku soo daray, ilaa markii dambe warqad yar uu gurigeena albaabkiisa markaan sii galayay ku tuuray. Waxaan ka labalabeeyey warqadda inaan qaato, laakiin warqaddii waan soo qaaday iyadoo labadeyda gacmood gariirayaan. Warqaddii baan furay, waan akhriyay. Waxaa ku qoran kelimada jacayl, dhoolatus, iyo wax aan loo joogin xilligaa isaga ah, iyo wuxuu ka cududaaranayaa haddii aan dareemay wax anshax xumo ah inuu igula dhaqmay intii aan isgaranaynay. Gabadha waxay leedahay, warqaddii baan jeexjeexay, waan tuuray. Isbuuc kadib, telefoonkii xaafaddeena baa soo dhacay. Codkii baa telefoonkii sare u qaaday, waaba ninkii laftiisa muddada i raadraadinayay oo codkiisa qurux midkii ugu darnaa intuu ku daray igu yiri, warqaddii ma akhrisay mise ma aadan akhrin? Waxaan ku iri, haddaadan edab yeelan, reerkayga baan kuu sheegayaa balaayada kaaga timaadana adiga ayaa mas-uulka ah. Saacado kadib,
markala ayuu haddana isoo wacay. Wuxuu bilaabay inuu raaligelin isiiyo oo sababtoo ah waxa uu igula dhaqmayo inaan dhibsaday buu i dareensiiyey. Laakiin usluub wanaag ayuu markaan u hadlay. Wuxuu doonayay inaan iska dago oo aan xasilo. Kadib buu wuxuu igu yiri, ma ogtahay inaan doonayo inaan ku guursado, inaan haynin lacag iyo hantiba leh, inaan guryo ku dhisayo ma ogtahay. Wax walba oo rajadeeda ahayd buu iiga sheekeeyey, maadaama gabar wax baranaysa aan ahay reer saboolna ka dhalatay. Wuxuu leeyahay, waxaan ahay keligay baan ahay qof qoys ka soo jeedo oo madi baan ahay oo ruux kale oo eheladeeda ku nool ma jiro dunidan oo dadkii i dhalay way dhinteen. Qalbigayga baa kala dilaacay. Waxaan bilaabay miskiinka markuu sheegtay reerihiisa inay dhammaadeen inaan hadallada u dabciyo anigana. Hadalkii baa hadal ugu daray oo waan sheekaysanay. Waxaan bilaabay bay leedahay inaan maalinkaas wixii ka dambeeyey teleefoonkii soo dhacaba aan gaadgaado xilli walba si aan u hubsado bal asaga inuu yahay iyo inuu qof kale yahay. Isagana wuxuu igu sugayaa maalin walba kulliyadda banaankeeda si uu markaan soo baxo ii arko, laakiin waxba faa'iido ah ma aysan lahayn. Waxay leedahay maalin maalmaha ka mid ah waxaan ka soo baxay kulliyadda waxbarashada aan dhiganayay, waxaan arkay isagoo albaabka hortayda taagan. Waan farxay bay leedahay, waan soo raacay oo gaari uu watay buu igu soo qaaday. Magaalada ayaan ku soo wareegnay. Kadib waxaan arkay bay leedahay anigoo isxakameyn karin oon awoodin inaan iska dhiciyo qofka isaga ah la socodkiisa. Waxaad moodaa in qalbigeyga kala baxay jirkeeya gudihiisa oo isaga uu maamulo. Wax walba uu ii sheego waxaan u qaatay inay run tahay. Laakiin markuu igala hadlo inaan isguursanayno, waxaan moodayay gabadha keliya ifka ugu jecel yahay, uurkana uu ka doonayo inaan aniga ahay. Inaan ku wada noolaanayno hal nolol, hal dabaqad oo aan barwaaqo iyo farxad cimriga ku wada dhammaysan doono. Waan rumaystay wax walba uu yiraahdo. Wuxuu igu dhihi jiray boqoradda nolosheedaay, hadalkaa markaan maqlo wax aan adduunka jirin baan ismoosiyaa, jacaylkaygi xuduudii buu ka baxay. Maalin maalmaha ka mid ah waxa uu ahaa maalin ii xun, maalin mugdi nolosheyda ku ah. Waxaan burburiyey nolosheyda, waxaan ka takhalusay mustaqbalkayga, waxaan ceebeeyey dhammaan familkayga, ayaan dunida dadka ku nool ku hor ceebeeyey. Waan raacay sida caadada ahayd ninka aan u raaci jiray. Waxay leedahay gabadhan siduu ii waday wuxuu i geeyey qol aad loo xardhay oo firaash fiican la dhigay. Waan galay gurigii, waan wada fariisanay aniga iyo isaga un baan nahay. Waa xasuusan waayey maalinka isaga ah xadiiskii Nabiga sallallahu calayhi wasallam ee ahaa rag iyo dumar ma kali noqdaan ilaa sheydaan ayaa saddexeeya. Laakiin sheydaanka qalbigayga wuxuu ku camiray ereyada ninkan ka soo baxaya ee macaanka badan. Waan fariistay, isaga ayaan eegayaa, isagana wuu eegayaa. Sidaan isku eegaynay markii dambe waxa ina daboolay wixii ina daboolay ee foosha xumaa. Ma ogi bay leedahay waxa dhacay. Waxaan ka warhelay anigoo moodo ruuxaan wax alaala wax uu doonayo iga sameeyey, oo aan waayo maskaxdaydii, jirkaygana anigoo qaawan baa soo toosay. Wax alaala waxaan adduunka ugu jeclaa nolosheyda qiimaha ugu badnaa ayaa meeshaas ku waayey. Waan soo booday sida qof waalan. War maxaa igu sameysa baan iri. Wuxuu igu yiri, ha baqin, xaaskaygi baa tahay. Sideen xaaskaagu ku noqdaa? Ma adiga ayaa i guursaday oo weli i meersaday? Wuxuu yiri, mar dhow baan ku meersan doonaa. Gurigeenii baan aaday anigoo xaalkayga aan la aqoon sida uu yahay. Lugahayga awood iyo itaal uma laha inay i qaadaan
oo waan socon waayay. Jirkayga olol baa ka soo baxaya, ilaahow maxaan sameeyay, maxaan sameeyay. Maxaa igu dhacay baan isweydiiyay, adduunkii baa mudi igu noqday, indhahaygu waxba ma arkaan, waxaan bilaabay inaan ooyo si aan u ooyo. Waxaa ka tagay waxbarashadii, xaaladayda way xumaatay, aad iyo aad bay xaaladayda u liidataa. Laakiin qof ehelkayga ka mid ah ma uusan ku guuleysan inuu ogaado sababka aan uga haray waxbarashada iyo noloshayda waxay isku bedelayso maalinba maalinka ka dambeeya iyo jirkayga sida uu noqonayo. Hase yeeshee, hal rajo ayaan qabay, oo rajada aan qabay waxay tahay ballankii uu ii qaaday ee ahaa inuu iguursanayo. Maalmo ayaa ka soo wareegtay oo aniguna aan iscanaananayo wax aan sameeyana aanan garanayn. Buuraha wax ka culus baa isaaran, waxaan isweydiiyaa maxaa kugu dhacay, maxay ahayd waxa dhacay, waa maxay waxa noloshaada burburiyey. Anigoo intaa ku fikiraya ayaa taleefankii guriga soo dhacay. Wuxuu ahaa codkiisa meel fog qof ka soo hadlayo ayuu u ekaa. Wuxuu igu yiri, waxaan doonayaa inaan is aragno oo kulanno, arrin muhiim ah baan ku hayaa. Aad baan u farxay, waan takbiirsaday, waxaan mooday shayga muhiimka uu ii hayo inay tahay arrinkii guurkeena inuu igala hadlayo. Ninkii isaga ahaa waxaan isku qaabilnay, meel baan isku qaabilnay oo guri ah oo kii aan ahayn. Markaan wada fadhiisanay, waxaan arkay wajigiisa inay ka muuqato calaamado aan farxad lahayn. Inuu u egyahay nin xumaan kala damacsan baan dareemay. Wuxuu igu yiri, wax walba inta aan la samayn ha ka fakirin, arrin guurna ha ku fakirin weliga. Waxaan doonayaa ani iyo adiga saaxiibtinimo inaan ku wada noolaano, wax shuruud ahna ha isoo hordhigin. Waxay leedahay, gacantaydii baan madaxa saartay, wajigii baan ka dharbaaxay, waxaan ku iri balaayo kugu dhacday, ma waxaas ayaad u soo dhigatay oo intaas miyaad igu yeertay? Waxaan ku iri, waxaan mooday inaad qaladkii aad samayso aad saxayso, laakiin waxaan arkay inaad tahay nin aan qiimo lahayn, akhlaaqna aan lahayn. Waxaan ka soo baxay gurigii anigoo ooyayo. Wuxuu igu yiri, si dabacsan fadlan soo laabo oo fariiso. Waxaan arkay markaan sidan u soo jeestay isagoo gacanta ku hayo cajalad. Wuxuuna igu yiri, eray aan ka naxay oo jirkayga dilaaciyay. Wuxuu yiri, noloshaadii iyo mustaqbalkaagii cajaladan ayay ku jirtaa. Waxaan ku iri, maxaad sheegaysaa oo cajaladan gudaheeda maxaa ku jiro? Wuxuu igu yiri, kaalay aan ku tusay cajalada gudaheeda waxa ku jiro, waxaad arki doontaa wax kaa yaabiya. Waan raacay cajaladii si aan u soo daawado. Waxaan arkay bay leedahay intii miirkayga uu maqnaa, wax allaale wixii jirkayga uu ku sameeyey ee xaaraam ahaa oo cajalada ku duuban. Markaasaan waxaan ku iri, doqon, maxaad igu samaysay? Saqajaan baa tahay, ma kaamirooyin qarsoon baa xaafadda ku xiratay oo waxaad duubaysaa wax allaale waxaad dadka ku samaysay jirkooda oo mustaqbalkooda ku baabi'iso? Markaasuu igu yiri, cajaladan waa hubka kaliya aan u adeegsan karo si aan noloshaada u xakameeyo ama aan u burburiyo. Waxaad ahaanaysaa qof aniga iga amar qaato, waxaad noqonaysaa xilli walba xilligan kuu baahdo qof ii yimaado, maalinka kuu yeerto waa inaad ii timaadaa. Waan ku qeyliyey oo waan ooyey, laakiin waxay leedahay arrinta gacantayda kuma jirto, oo aniga waxaan samayn karo ma laha. Haddaan ninkan amarkiisa diido, dhammaan qoyskayga iyo sumcadooda iyo sharaftooda ayaa meesha ka baxaysa. Waxaan iri, waayahay, maxay tahay? Haddaba maxaad iga doonaysaa? Wuxuu igu yiri, iska tag, aniga ayaa ku soo wacayo. Haddaba maxay noqotay natiijada ka dhalatay? Waxaan noqday bay leedahay
gabar la haysta ah gacantiisa ku jirto xilli alaale xilligu doona ayuu ii yeeraa nin alaale ninkuu doona ayuu lacag ka qaadaa markaan guriga imaadana ninkaas ayuu yiraahdaa wax walba wuxuu doona u samee lacagtana sidaa ayuu ku gurtaa waxaan ku dhacay wasaq waxaan ku dhacay bohol aanan ka soo bixi karin noloshayda waxay isku beddeshay nololtan ugu xun waxaan noqday gabar dhilaysata ah jirkeeda la iibsado qoyskaygana waxba kama oga waxa aan sameynayo way igu kalsoon yihiin sida gabar aqoonyahanad ah cajalkii baa meel walba gaaray wuxuu ku dhacay wiil ilmo adeer aan nahay gacantiisa arrintii baa qaraxday labadii dhalay way ogaadeen qoyska aan ka dhashay oo magac ahaan ka soo jeedana way ogaadeen sidoo kale fadeexadii baa meel walba gaartay oo adduunka meel walba oo la iga yaqaan xumaantayda ayaa lagu hadalhayaa waxaan ka cararay meeshii si aan bal noloshayda u badbaadiyo waan isqariyey si aan la ii arag waalidkay iyo walaalahay waxaan ogaaday inay magaalada ka carareen oo meel kale u guureen waddan kale waxay leedahay waan ka daba tagay anigoo ceebtii iyo fadeexaddii jiidanayo meel walbana waxaa la iga sheekaystaa inaan ahay gabar dhillo ah oo meel walba waxaa yaal cajaladii aniga iyo wiilkii aan sameynay ama aniga iyo mid kale aan sameynay waxaan ku dhex noolaa guryaha dadka qurumada iyo saqajaamada dhexdooda ayay cajaladeeda yaaleen laakiin kaa doqanka ee nacaska ah waa midka iga dhigay sida boomble qof walba wax uu rabo ka samaysanayo dhaqdhaqaaq ma awoodi karo sababtoo ah isaga ayaa i xakameeyey wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah oo sababay burburinta guryo fara badan burburinta sumcado gabdho fara badan waxay leedahay waxaan go'aansaday inaan ka aarsado maalin maalmaha ka mid ah ayaan jaanis ku helay isagoo sarqaansan oo cabsan fursadii baan ka faa'iidaystay mindi baan qaatay oo wadnaha ayaan dulooliyey waxaan ku idhi ibliis baa tahay ibni aadam ma aanan dilin shaydaan baa dilay oo bini aadam iska soo dhigay waan ka takhluusay shartiisa si uusan mar dambe gabar muslimad ah uusan u ceebeen ama sharafteeda uusan ugu ciyaarin waxaan bilaabay inaan ka qoomameeyo dhibka qofka isaga ah igu sameeyey iyo dhibaatada aniga aan ku jiray iyo dhibka hadda aan ku suganahay oo ah inaan xabsi ku jiro oo aan ahay qof dembiile ah oo gacan ku dhiigla ah mar walboo xasuusto cajaladii fiidiyo uu iga duubay waxaan maleeyaa derbiyada xabsiga xitaa inay ku xiran yihiin kaamirooyin oo ma awoodi karo jirkayga inaan ku qubaysto musqulaha qaar waxay leedahay qisadeedii waxaan u qoray arrintaana u sheegayaa si ay gabar walba oo muslimad ah ugu noqoto cibro ay ku tusaale qaadato aysan nin dambe oo bani aadam ah gabar ugu kalsoonaanin ama aysan kula keli noqon guri.